بسم الله الرحمن الرحيم هل كني ونحرك وررك داود يا صاحب يا الكوسو دوادا وررك فلنقينتا وربحنا ذا يدعوين كاينو بحنا وحياباها برنامج كان أنا ذي كوسو قد بين دونا كنا فلنقين دونا هدول وينرال وكان وضوح حكم إنه كن دونا دولة الفدرال كي سوماليا كدي جو أنكا كسب حي تلابك كلا أمضان إن دق دق لوقا ضايا نفلنقين كوسو من دونا إكو سابسن أريما كوسو سابسن أمانك وربحنا يا كوسو قد بين دونا هدول وينرال وكان وضوح داود يا صاحب يا بوليس كم مقدشنا وحي سحرين mid kamida xubno iyagu dibad baxiyo markaasi hanjabaad ka jeediyay barnaamijka ayaan ku soo gudbin doonaa haddii uu general uu ka noqdo iyo dubbe oo fariin u diray xasan sheekh maxamuud glaaf ka dani iyo xasan sheekh maxamuud ayuu ka hadlay halkee ayuu dani farta ku fiiqay ama dubbe barnaamijkan ayaan ku soo gudbin doonaa isoo dhawaada daawada yaal qodobada iyo kuwa kale ayaa daawanaysan halkan waa nuxurka wararka le gresher grey wala wadaag saaxiibada hadaan ku bilaawno barnaamijkan gadib go'aanka dawladda federaalka ee Soomaaliya talaabo kale oo muhiim ah degdeg loo qaaday ayaanu falanqeynaynaa ciidamada booliska Soomaaliya ayaa saddexdii maalmood ee aanu soo tagnay howlgal culus oo dad badan lagu soo qabqabtay ka fuliyay Muqdisho waxaana gacanta dawladda soo galay eedaysanayaal tiro badan dadka soo galay gacanta dawladda ayaa isugu jira kuwa lagu soo qabtay dibad baxyo rabshado watay oo ka dhigeen degmada dhawaangalka ah ee Daarussalaam ee gobolka Baadir wiil ku hanjabay inay sameeyaan afgambi markaasi oday weyn oo lagu magacaabo Mas'uud Garweyne oo dhalil markaasi dhalil jiray garsoorka dalka iyo gabdho iyo weelal baraha bulshada ka bilaabay dagaal qabiileysan dhamaan talaabooyinkan ayaa la bogaadiyay waana kuwa lagu la dirayo dhaqan xumada iyo waxyaabaha lidiga ku ah amniga caasimada gudoomiyaha ku xigankii hore amniga siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo qoraal ka soo saaray ayaa soo dhaweeyay talaabooyinkan ay qaadeen ciidanka dawladda wuxuuna sheegay inay tahay shaqaha boon oo ku aadan akhlaaqiyadka bulshada Aliyar ayaa ku taliyay in hay'adda isgaarsiinta qaranka si degdeg ah loogu soo magacaabo masuul dawladda ka xigsan kara culaysyada dhanka isgaarsiinta ee bulshada si ay isula jaanqaadaan talaabada ay qaadayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qoraalka Aliyar ee gudoomiyaha ku xigankii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir uu soo saaray ayaa u qornaa sidan. Meeshii Muqdisho ahayd gacan amaana ah ayay gashay maalmahan waanan u riyaaqay shaqada dawladda ee dhanka akhlaaqiyadka bulshada iyo markaasi mid la xiriirta u qaaday gaar ahaan booliska qaybta guud waa laga yaabaa in ay bulshada qaarkood ay sahlashadaan ama ay xaajo markaas iska caadi ah u qaataan dadka baangadaha isku qaatay ee wadooyinka magaalada isku balansaday kuwa iyagoo shacab ah sheegay inay dawladda afgambinayaan iyo kuwa degmooyin dawladdu aqoonsatay dab qabadsiiyay intaba in erati weyne iyo reer koraad u kala baxay laakiin waxaa marqaati ma doonta in dawladdu ay xabsiyada ku gurtay markaan talaabada xigta ee naga dhiman waa in dawladdeena si degdeg ah ay hay'adaha isgaarsiinta qaranka ugu soo magacaawdo qof liidan oo dawladda ka xigsan kara culaysyada dhanka isgaarsiinta bulshada ka haysta si ay iskula jaanqaadaan talaabooyinka laamaha amniga qaadeen ee dagaal dhanka hay'adaha isgaarsiinta qaranka looga qaado markii maareeya shaqada qaban kara la soo magacaabo sidoo kale wasaaradda warfaafinta oo siyaasadda dawladda bulshada markaas u fariisin karta iyo hadiiba la heli karo in markaas lagu soo nooleyn karo telefishinkii dawladda ay burburay waa sida uu hadalku u dhigay Cali Yar Cali booliska Soomaaliya waxay markaas soo gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah xubnihii sida weyn ee liyaaynta u jeedin jiray ciidamada booliska Soomaaliya ayaa wali si wada howlgallo lagu bacsanaayo xubnaha wajiyadooda soo muuqday miidiyaha iyo barta bulshadana ka soo muuqday kuwaasi oo markaas eedeemo xoogan oo aan cadeemo wadanin iyo hanjabaado markaas jeediyay barta bulshada Mas'uud Cabdullaahi Afrax oo garweyna loo garan ogaa oo ahaa nin oday ah ayaa gacanta ku soo wareegay isla markaana marar badan ka soo muuqday warbaahinta isagoo dhaliilaya dawladda booliska ayaa ninkan waxay ku eedeeyeen inuu u gafay garsoorka dalka isla markaana uu waxba kama jiraan ku tilmaamay xukunna ay rideen maxkamadaha dalka ciidanka booliska gobolka Banaadir gaar ahaan saldhigga booliska degmada Waabari ayaa soo xiray eedeysan Mas'uud Cabdullaahi Afrax garweyne eedeysanana ayaa ku eedeysan inuu u gafay garsoorka dalka waxba kama jiraan ku tilmaamay xukunka ka soo baxay maxkamadaha dalka ayaa lagu yiri war saxafadeedka booliska sidoo kale taliska booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay in eedeysanahan la horgeyn doono maxkamad si loogu qaado talaabo sharciga waafaqsan waxa degdeg loo horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh ayaa mar kale lagu yiri qoraal ka soo baxay booliska sidoo kale waxaa la sii raaciyay ciidanka booliska Soomaaliyeed waa ilaaliyaha ammaanka guud iyo sareenta sharciga waxayna mar kale uga digayaan shacabka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan been abuurka hay'adaha cadaaladda dalka shalay booliska ayaa soo xiray 15 qof oo ka qayb qaatay dibad bax rabshadaha watay oo ka dhacay Daarussalaam oo ka mid ah degmooyinkii dhawaan uu soo kordhiyay
أما ودقمو كدقاي مدحوين حاس شيخ محمود كاس ولوغا سهور جدي أود قيبسيغا مامول كوبل كاس مامول مركاسي دقما داسي وعكاسي هوري ولسوحري ليبان قليف أبتدون ويسنا قيب مركاسي كاقيب قلي ديبت باحي ديقاي يعني هلا ده سيد علم معلن داوت وهانيكي قبي حاسكي سيلول عبدالعسيس الله ونحرسته كاسيو محكمة درعفان كي يتنقوال كي يكون حكومين دلتو غشاء سيقو كوكو دي نكاسي ديبت باحا مركاسي كاسو مغديني في قنبي سمينة يان سيقو سيدو كلانا وحا حابسيقو كجلة قبديو كدحك رحي دقال قبيل كي عانكا كاها برتا بلشدة انترنت كا غرهان برتا تيك توغا سيكستاوي حالة نقطو حبناسي ايا وحي مركاسي نقضيان كوو سيقود حابسيقو اللوغو تحابي يدو كل سيوريسينا بوليسكا سوماليا أفيان كودو شيغي إن مركاسي أي سي بعسان دونان حبنا بدان أو يوه إذا سنيالة هو سيو مركاسي باريطانا يكو سيو دان سناتر دوب وزيركي هوري ورفافينتا سومالي يمكن سناتر كأح يا وحاو مركاسي كهال دي قلاف كدين إي حسن شيخ محمود سناتر عثمان أبو كردوب وكم إذا قولاها أقل كسرية بارلمان كا سوماليا يا كهال لاري مكوة دان قلاف كسياسي دي ودعي مدهد دولة دي فدرال كا إيو قان كسرية مامول كابونتلان سنتر دوب wuxuu sheegay in wax lagu xumaaday tahay magnaashiya Puntland oo aanay ka soo qayb galin shirkii ugu dambeeyay ee golaha wada tashiga qaranka balse waxa uu tilmaamay inuu rajaynayo in xal waara laga gaari doono badmadooga u dhaxaya labada dhinac state-ka wali manqan ee aan ka soo qayb galin shirka waxa rajaynaya muddo badan ayaa dhibane markaasii waa dhimane in inta markaasii lagu xalin doono ayuu ku yiri raisul uu siiyay warbaahinta dawladda sidoo kale wuxuu fariin culus u diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani oo ugu baaqay inay isugu yimaadaan miiska wada hadalka kadibna ay dhameeyaan khilaafaadka dhexdooda aan wada hadalno waa aan heshiino aadna waan u buurineynaa wada hadalkaas ayuu sii raaciyay senatorku Dubbe ayaa geesta kale waxa wadalkiisa kaga hadlay ama uu bogaadiyay dadaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo sheegay inuu isfaham weyn uu ka dhaxeeyay isaga iyo ra'iisul wasaaraha waxa kale oo intaas ku sii diray in haatan ay wanaagsan tahay wada shaqaynta hay'adaha kale ee dawladda sarana loo qaaday xiriirka caalamiga ah halku dhigii madaxweynaha ee Soomaaliya heshiis dunida heshiis la si buuxda ayuu u dhaqan galay waxaana ka garan kartaa wada shaqaynta madaxda iyo hay'adaha dawladda oo aan horay u dhici jirin ayuu raaciyay hadalkiisa hadalka senatorkan ayaa ku soo aaday iyada oo wali halkiisii yahay khilaafkii u dhaxay dawladda federaalka iyo Puntland iyo mucaaridka oo garab kale ah kuwaas oo koori mid wax ka bedelka dastuurka oo ah markaas taasi ay ku dhaqaaqday Villa Soomaaliya oo na meelmariyey baarlamaanka ilaa iyo markaas qodobka koowaad labaad saddexaad iyo afraad ayaa isbeddelo waaweyn laga sameeyay kuwaas oo markaas ku saabsan hab samayn socodka doorashooyinka iyo awoodaha kuwaas oo markaas carar xoogan ay ka muujeen maamulada qaar sida Puntland Usmaan Dubbe senatorkan ayaa hore waxa uu soo noqday wasiir warfaafin xilligii markaas hukoomadii gaar isaga oo markaas ahaa wasiir aad ugu dhawaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo suu aanna markaas waa marar badan weerar ku qaaday xubnihii mucaaradka ee uu markaas ka qayb ahaa madaxweynaha iminka xafiiska jooga si kastaba xaaladda noqoto Puntland iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kala dhaqaaqay kadib doorashadii 15kii Mayo ee lagu dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii xigay ama bilooyinkii xigay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo xushay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre taasoo si weyn ugu carootay maamulka Saciid Cabdullaahi Dane ee Puntland dagaal xoogan oo dhanka markaasii wada shaqeynta ayay Puntland ku qaaday dawladda iyadoo gabi ahaanba joojisay wada shaqeyntii ay la lahayd dawladda federaalka ee Soomaaliya wasiiradeeda la falgali jiray wasiirada markaasii dawladda federaalka ee Soomaaliya maadaama xubnaha maamul goboleedada wasiiradooda muhiimka ah ama hay'adaha muhiimka u jooga ay inta badan shirar ku yeeshaan Muqdisho sidoo kalena ay hoos yimaadaan wasiiradaasi dawladda federaalka ee Soomaaliya gabi ahaanba way joojisay waxaana si toos ah markaas u cilaamisay inay u dhaqmeyso sida maamulka madax bannaan dawladda federaalka ee Soomaaliya isku dayo ayaa ugu socda kuwaas oo markaasii baasha caalamka ay qayb ka tahay si loo xaliyo madmadowgaasi ka dhex jira xubnaha markaasii Puntland hoggaankeeda iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya hoggaanka ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud waxa la eegi doonaa waxyaabaha ka soo baxa kulamada iyo madmadowgaasi waxyaabaha lagu xalinayo iyadoo la filayo in markaasii Villa Soomaaliya ay arrimahaasi ay dhinac kale uga faa'iideysto maadaama la sheegay in dhawaan ama toddobaadkan aynu ku jirno dhexdiisa ee Villa Soomaaliya kulamo la yeelatay xubnihii Aranjaan ee Saciid Dani saaxiibadii ahaa ay kala dhoobeen kuwaasi oo ah kuwa markaasi ama siyaasiin awood xoogan ku leh dhinaca maamulka Puntland kuwaasi oo wax ka goyn kara arrimaha siyaasadda isdiidan